السلام عليكم ومبارك محمود صلابا. معنتي وحن كهد لينا البحنما دي بابل أما بابليون وحايا هيد مغالو اسمع مرشا وعي لهايين تدكي لورنشري أكادياكا تاسي أولا ديساي سندكي كون سيديد وغولي أفري استغاشنكي إيساورتي وقتي يركا دبنا نغطي مغالو مدحدي بغرتو يدي بابليونة عاصمتا بابلون وحادثي قبيل كأمري لورنشري اي اكاديان كاترسنا كوا سو ديغان كوا هادول كيلو يقاني مسمتاميا تاسي او هراغي بربركي دلغا هلو مانتا ديغان كهلال اي كاترسن ودن كعراق تاسو او جرتا شنيستيتن كيلو متر كونفورتا عاصمتا بغداد مانتا هراغا بربركا عاصمتا بابليون waa chaachuur chaabay iyo raad ku haday deegaanada carrada nafaqada leh ee u dhaxaya labada wabi ee Tigris iyo Furat ee deegaanka Mesopotamia. Magaaladan waxaa laga dhisay dhinacyada wabiga Furat. Inta la og yahay taariikhda Babylon waxay markii ugu horeysay bilaabatay qarnigii 2aad ciise hortii, waqti hadda lagu qiyaaso 2200 sano ka hor. Magaaladan oo markii ay yareedii soo beddeshay maamul goboleed waxay la kacday soo bixitaankii boqortooyadii dadka Imoreydka. Taariikhdu markay ahayd 1849kii ciise hortii, isla markaana waxay suuqa kala baxday magaaladii waqtigaas caasimadda ahayd ee Akkadiyaan ku maamuli jireen ee Iridu. Marka laga reebo in Babylon ka mid tahay ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee dadka, magaaladan waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah beeraha laadlaada, kuwaas oo ka mid ah toddobada la yaabay dunida. Haddaba taariikhda Babylon, sharaxaad iyo faham ku saabsan jiritaankii Babylon ama Baabil waxaa laga helay boqortooyadii ka dambeysay ee Akkadka, kuwaas oo ka talin jiray waqti lagu qiyaaso qarnigii 23aad ciise hortii. Midani waxay sheegaysaa in boqor la odhan jiray Zargon uu dhisay magaalada Babylon, inkastoo sharaxaad kale sheegayso in boqor Sargon uu dib u habeyn iyo ballaarin ku sameeyay magaalada Babylon oo hore u sii jirtay. Laakiin waxaa si fiican loo og yahay isla markaana la isku raacay in boqor Sargonkii 2aad ee boqortooyadii Asiriyaanka uu shaqo badan ka qabtay magaalada, isagoo gaarsiiyey heer aado sarreysa, kana dhigay mid maamusha deegaanada u dhow ee Mesopotamia. Si kastaba ahaatee, markay taariikhdu ku dhoweyd qarnigii 19aad ciise hortii, inta u badan deegaanada Mesopotamia waxaa qabsaday qabiil reer guuraaha oo loo yaqaanay Amorite, kuwaas oo ka yimid waqooyiga deegaanada Levanti, waxayna la wareegeen dhulkii ay maamuli jireen qabiilada Akkadiyaanka ee boqortooyadii Asiriya, sidoo kalena waxay la wareegeen maamulka magaalada Babylon. Haddaba dadkan Imroidka waxay ahaayeen dad reer guuraa ah, kuwaas oo dhaqda xoolaha isla markaana aan aqoon fiican u lahayn waxbeerashada, halka dadkan ay qabsadeen ay iyagu ku xidhnaayeen oo dhaqaalahoodu ka soo bixi jiray waxbeerashada. Taasina waxay keentay in dagaalo dhowr ah dhex maraan dadkii Babylon iyo kuwa ku soo duulay ee Imroidka, taasoo ugu dambeyntii dadkii Imroidku ay ku guuleysteen inay maamul buuxa ka hirgeliyaan Babylon. Waqti yar kadibna, qabiiladani waxay ku guuleysteen inay ku fidaan koonfurta Mesopotamia, iyagoo qabsaday maamulo badan oo ka mid ahaayeen Isin, Lasra iyo deegaano u dhow. Babylon tii hore, boqortooyadii ugu horreysay ee laga dhiso magaalada Babylon, waxaa sameeyay qabiilka Imroidka, taasoo lagu magacaabi jiray Zam Abam sanadkii 1849kii ciise hortii. Si ka duwan bulshooyinkii Zamriyaanka iyo Akkadiyaanka ee ka baxsanaa deegaanada Mesopotamia, dadka Imroidku waxay ahaayeen dad reer guuraa ah, kuwaas oo ka yimid deegaanada galbeedka. Haddaba goortii uu boqor Humraabi qabsaday maamulka magaalada iyo boqortooyada Babylon 1729kii ilaa 1750kii ciise hortii, wuxuu ku fiday deegaanada ku hareereysan iyo weliba maamulo yaryar oo u dhowaa magaaladan. Laakiin dhimashadii boqor Humraabi waxay keentay in deegaano iyo beelo badani ka hoos baxaan maamulka boqortooyadaasi, inkastoo dadka Imreidku ay weli ka talinayeen magaaladaasi
sikastaba ha ahaatee taariikhyahanadu waxay isla garteen in Babylon ay tahay magaaladii ugu weynayd dunida waqtiyadii u dhaxaysay 1977 ilaa 1607 Ciise hortii iyo waliba mar labaad waqtiyadii u dhaxaysay qiyaastii 612 ilaa 320 Ciise hortii. Intaas waxaa dheer, magaalada Babylon waa magaaladii ugu horreysay ee yeelata tiro shacab ah oo ka badan 20,000 oo qof, taasi oo ku fadhiday dhul baaxadiisu tahay 890 ilaa 900 hektar. Haddaba dhinaca qabsashadii maamulkii Beershiyaanka, markii la gaadhay sannadkii 339 Ciise hortii kadib dagaalkii caanka ahaa ee Obis, Battle of Obis, ismaamulkii boqortooyada Babylon waxay gacanta u gashay boqor Cyrus ama Cyrus the Great ee boqortooyadii Beershiya. Dagaalka uu soo qaaday boqor Cyrus ee boqortooyada Beershiya wuxuu ahaa mid kedis ah iyo lama filaan ku noqday dadka Imroidka ee maamuli jiray Babylon, maadaama ay deyr adag ku wareejiyeen magaalada. Aad ayay ugu adkaatay asgartii Beershiya inay si fudud u qabsadaan Babylon. Si kastaba ahaatee, maamulo badan iyo iskudayo badan kadib, ciidamadii Beershiya way galeen magaaladii, inkastoo aanay caddayn sida ay ku qabsadeen. Waxaa la sheegay inay jejebiyeen mid ka mid ah albaabadii waaweynaa ee ka samaysna birta ama xadiidka. Qaar kalena waxay sheegaan inay soo raaceen biyaha webiga Furaat. Si kastaba ahaatee, boqor Cyrus ayaa qabsaday magaaladii Babylon, wuxuuna si dhaqso u kala soocay bulshooyinkii deganaa magaalada, isagoo qolo kasta ku amray inay dib ugu noqdaan meeshii ay ka yimaadeen ama deegaanada ay u dhasheen. Dadkaas magaalada Babylon laga masaafuriyey waxaa ka mid ahaa Yuhuuda oo iyagu u guuray magaalada Jerusalem ama Baytul Qudus. Waqtiyadii maamulka boqor Cyrus iyo boqorkii ku xigay ee Beershiya ee boqor Darius ama Darius the Great, magaalada Babylon waxay noqotay caasimadda 9aad ee boqortooyada Beershiya. Intaas waxaa dheer, boqor Darius wuxuu u magacaabay magaalada Babylon in ay noqoto xarunta ugu muhiimsan ee waxbarashada iyo horumarinta sayniska. Qaybaha waxbarasho ee si fiican loogu horumariyey magaalada Babylon waxaa ka mid ahaa xisaabta iyo cilmi falaga, kuwaasoo la gaadhsiiyey heer aad u sarreeya. Intaas waxaa u sii dheeray, aqoonyahanada magaalada Babylon waxay sameeyeen maabkii ugu saxsanaa ee caasimadu yeelato. Sidoo kale waxay dhiseen biyomareenno aad u casri ah, kuwaas oo ka imanaya webiga Furaat. Haddaba isku dayo Afgandi oo dhowr jeer ay sameeyeen qabiilada Imroidka iyo xulifadooda ayaa ku fashilmay inay maamulka magaalada Babylon kala wareegaan boqortooyadii Beershiya. Si kastaba ahaatee, maamulka boqortooyada Beershiya waxay gacanta ku haysay magaalada Babylon iyo deegaanada ku hareeraysan waqti dhan 2 qarni, ilaa ciidamadii Alexander the Great ay yimaadeen sannadkii 312 Ciise hortii. Dhinaca waqtiyadii muslimiinta, markii ay taariikhdu ahayd 7aad Ciise dabadii, ayaa waxaa deegaanada Mesopotamiya qabsaday boqortooyadii muslimiinta ee waqtigaasi ku fitay dhammaan Bariga Dhexe. Maamulkii dowladda Islaamku waxay magaalada Babylon iyo deegaanadii boqortooyada Babylon ka dhigeen gobol ka mid ah boqortooyadii dowladdii Umaawiyiinta. Dhinaca kale, boqortooyada Babylon waxay ka mid tahay meelihii ugu horreeyay ilbaxnimada aadamuhu ay ka bilaabatay, iyadoo safka hore kaga jirta ilbaxnimada deegaanada Mesopotamiya oo ah xudunta ilbaxnimada aadamaha, waxayna ahayd hoyga aqoonta cilmiga iyo waxbarashada ee dadkii waqtigaas noolaa. Beeraha laadlaada ee Babylon iyo gidaarka magaalada Babylon maanta wuxuu ku beegan yahay magaalada Al-Hilaal ee Ciraaq, waxayna ka mid ahaayeen 7 la yaab ee dunida. Beeraha laadlaada waxay burbureen qarnigii 1aad Ciise dabadii, markii halkaas dhulgariir adag ku habsaday deegaanada magaalada Babylon ee Mesopotamiya. Haddaba dhinaca faallada Babylon, nin socda ahaa oo la oran jiray Simbilisiyaag ee qarniga 4aad Ciise hortii wax ku qoray taariikhda Bariga Dhexe ayaa mar uu Babylon tegay sheegay in uu ku arkay in dadka magaaladaasi ay lahaayeen aqoon aad u sarreysa, iyagoo ku fiicnaa isla markaana horumariyey xisaabta daawooyinka, sidoo kale miisaanka iyo ganacsiga. Ninkani wuxuu aad ula yaabay sida ay aqoonyahanada reer Babylon u sharaxeen cilmi falaga iyagoo adeegsanaya xidigaha, sidoo kalena u sharaxeen
meerayaasha ku sugan cirka ee bahda qoraxdu midaysay. Maantana halka aynu ugu joogto waa Mubaarak Maxamuud Saleeban.